تاني والله داو عايقا صوحوها داو عساموين ايو أبوري اسمانا الله انت جمهورية دا سومال لان ايا مرنوة دير نبرك كايتو غنسا مثلين قف موادنا وان دنبي كعانت كل ترين ايا أسكار دريسكي إذا كبرنا كل بسنة عشرة سنة أي تايم مشاهد كسوية عشرة سنة وان بقية أي أسكاس يبرر وتوغل اسمع الحين بقى كل ده بنا وير كريج ده كود ما يبقى كان يجي سوا دعوة عهام مركا كوما كوشرا كاس سوا كوما كوكل مرحوم كاس الله ونحرسته مركا واحد مرحوم شد وقول قال لي برتي سكويس كورن عادي ده مش على الكين مركا ده ما حبلا الكين حبلا الجراعة إسلامه أنت بوالك لما كوان وضع هذا لحق لينا كاين كاسور شي داي وحي يقول بين المدية يا نو تجاوب خصي سميلي أرجيس وحنو كدي يا رنا إلا توقف مقالو ينكلان سبب سبب توا إلى يمكن سبب سبب قرصو يتعدي دي الكاسي دي الكاسي يحصو قاسي way qorsheys maayeen waan tuusanah in dad gaar ah arintaa ku saarayeen dad qalaayaan oo sekiyoon isnuushii le wada burburiyay oo bedelay xeer u bedelay ay doonayeen inay tabaxa dareere ay qofayna micho maalintu waa khamiis taariikhduna waa 12ka bisha 8/2022 Soomaaliland waxa ka dhacay mudaharaad ay xisbiyada mucaaradka ku doonayeen inay doorasho dalka ka dhacdo. Hukoomada Soomaaliland ayaa ogolaatay dibadbaxan mucaaradku ku baaqeen maadaama uu dastuurku xaq u siinayo xisbiyada iyo muwaadiniintu inay sameyn karaan isku soo baxyo salmi ah. Waxa xisbiyada mucaaradka loo ogolaaday inay isku soo baxyada ka dhigaan xarumahooda kala duwan ee ku yaala gobollada dalka. كوي تونكي بيشا حكومة دو وهاتي وحنو فصحنا حساب تمعارض كا انا دقان مظاهرات حكومة دو نقومي سوور قلين انا مظاهرات كا كان نغطي ضد كي مظاهرات كسيل مقال دقي يعني انا نقو هقابين اني هقان كلابد حسبي وحنو سوور قيني حرون تحسبي قوضاني اقعان لباح oo hayd halkii ay yiraahdeen waan u astaynay in lagu qabto mudaharaadka mudaharaadka waa la fasaxay meel gaar ah oo la noocayay waan ogolaanay waxa xafiiska New York ee sii ku yaalla ee la yiraahdo magaalada wadani waxa la gaaray xilligii balantu ahayd waxaan hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah iyo taageerayaashoodu ay isku soo baxeen magaalooyinka kala duwan ee dalka balse waxa subaxii horeba guud ahaan Soomaaliland laga jaray khadka internetka kaasoo sababay in la ogaan sida ay u socdaan mudaharaadyadu waxaan hawada ka maqnaa 8 saacadood oo xidhiidha waxa inay ka qariso indhaha shacabka iyo beesha caalamkaba حسوق أي كتلة جشعي، إنا السمايسو، أصي يش حكومات ويكو فشلن تاي، شعبي جونا وي دوبين، موبيلو دوي كو دوبين، يو قاتي فرين تي أنور شعني، وهاني صوب بدي جدا ما عنك بتفلا دي حكومة دو سمايسة. دكتور تريسكو، يعني بلاك أي جريان يعني أوت، دلك وحكس على قال أوجانين، أيوة، أيوة سمايسة، لكن ده ما كله فروي، إنترنت كي. إنهم فرافس سوح لنا ماي وطيعير جي صوب حلق لسوق المكا واحد وح على واحد فد كينتي حلق فالحرى يدو دو كينتين بو تاني لكن ورق هو بحي دو واحد إلى يدل كي سمينا سكو قرصو يتعدي ضد كل لوج يصير إلى الله موجين إلى الله باهين إلى الله دومين باهي دي كنت على قلب باهي وحنا كنت قرشها كقياسة يتعدي دي هرجي سكر معي معلنتي هراء إلى بهيدي فالحمد الجيستين يجواردة بدمش تشيرسين ما أنت وقاعدين إن الله يحوذ الأطوبي أي سي أم الله مقر أدونك أقوم مقر وما درى الله بنيجين أي إن يدك الله يا أبي أقوم قرشة سنايد
qayba kamida dadweynaha isu soo baxaya iyo telefoonadooda habeennimadii ayaan tijaabo ku sii sameynay Hargeysa waxaan ka diyaarinay 12 qof magaalooyin kale 3 qof qofka waxaan u direynay linki kadibna wuxuu si toos ah ugu soo biiray isagoo adeegsanaya kamaradda mobilkiisa programka aanu live ka sii deynayno abaar 6:40 minit meelaha ayaan u bilownay baahinta tooska markii uu socday qadar 15 daqiiqo ah oo hal qof oo Hargeysa ahna nagu soo biiray ayaa internet kala jiray runtii talaabo kadis nagu noqotay bay ahayd sawirro ayaan ka qaadnay goobtii studio-gii portable-ka ahaa ayaan ku shaqeynaynay wax waliba way istaageen markaa talaabo aan filaynay iyo mid Soomaaliland horo ka dhacday toona ma ahayn dibad baxayaashu waxay ku dhawaaqayeen doorasho iyagoo tumaya siidhiga oo ah dhawaaqa mucaaradku ku gudbiyaan aragtidooda si uu u gaadho dhagaha madaxweynaha iyo danayaasha dimuqraadiyadda ee Soomaaliland. Dibad baxayaashan oo ay horkacayeen hoggaanka labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo Wicid ayaa iyagoo ku jeesan goobtii loogu talagalay oo ah xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay bariga magaalada Hargeysa waxay la kulmeen ciidan kala duwan kuwaasoo subaxdii hore mudaharaadka lasoo dhoobay caasimadda ciidanka ayaa mudaharaadayaasha kala hortegay sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo rasaas nool mar keliya ayaa waxa jawigu isku bedelay sidan dadka oo ka kaxayna markaa xafada maxamuud haybeeyo oo doonayay inay maraan ilaa khayrada tagaan ama madax xagga tago booliisku si fiican u nabadgelyo ah ayuu dadka u tallaabiyey markaa sayli doonayay dhexda laga tallaabiyey wadadii badbara aan ku sugnayn ayaa hadda ciidan aan booliiska ahayn dhaqaar kale oo iyaguna amar kale haysa ay bilaabeen fawdada daas maska ay bilaabeen kan magid damana rasaasta noolbu bilaabeen waa dil qorshaysan oo ciidamo dhan aan wada siinay dad gaara amar gaara la siiyey dawada akhrisanka kilibrada ama laga soo qabtay tv-yada kamerooyinka waad arkaysaa dad gaareen la siijiyey xitaa isla goobtii ay tiri waan u fasaxnay dadka ayay ka geysatay xasuuq xasuuqaasoo isugu jiray dil rasaas aan loo aaba yeelin dad badan oo dhaawacmay oo qaarna dhakhtarka dibadda loo qaaday hadda qaarna weli la ildaran yihiin oo jiifaan waxay kaloo samaysay dad fara badan oo waxba samaynin ayay iyadana xabsiyada ka buuxisay marka waxaa runtii samaysay gabowdfal weyn internetka laga jaray Soomaaliland mudaharaadka awgii taageerayaashu waxay taleefanadooda ku kulmeen dhacdo kasta oo ay arkiyeen waxaana markii internetka la soo daayay ay sida roobka ku soo daadiyeen baraha bulshada muuqaalo argagax badan iyo dhacdooyinkii ka dhacay intii mudaharaadku socday dibad baxan oo ahaa hal maalin oo keliya ayaa waxa lagu dilay 5 dhalinyaraa waxaa lagu dhaawacay taageerayaal 400 ku dhaafaya halka xabsiyada loo taxaabay taageerayaal tiro badan dhacdooyinka argagaxa leh ee shacabku duubeen waxaa ka mid ahaa wiilkan dhalinyarada ah ee idin muuqda
كاسو لغو مقعابا خضر عبد دارا وحامو قالك لدوان لغا صوتو باي إساقو باعسان ايا قاريان هاين كوا عيدان كا وقدن باينا وحا كامرادو هاي قابتين ويلكو لدلي وحانو بوغان اي قوبتي ديل كاسي كدعاي وحانو ورايس اللاي يالان اي هاوين ايدان وكاسو موقتاي موقالا دي لدو باي حلقي ويلك لدلي اي وحانو نوغا ورن تاي سيداي وحو دعان والله هالكن دعادة فالح بارتا كدعادي ان وحويان ان وقرغان كاسو بحاي waxaa dhacday gaariga oo qararaaya oo xaga barkeeymi oo xoog u ordaya ayaa xabdi laga suurtay dadku way yaaceen dadku markay ay yaaceen inankaas dhulka yaalo oo gaariga dhinac maraya in ma soo baxay anigu inankaan dhulka yaalo inanka halkii laga daawaday muqaaladiisu uu yaalindiisu waa halka waa birta hoosteeda sidaas uu dhacay haa waa halka birta hoosteeda dhinaciida yar sidaas uu dhacay anigu لما كان وضع هذا لا حكوا لنا كذي كصوت شيء ده وحي يقول هذا أنا ومن السود أو نقد عاد أوكي كبعد هي ويسكت يعني لما كي أنا ربينا اللي ما هو تجلس إيه هو من كصوت أسكر الصعود أو قاري وثقب على أي يقول لي تعالم كده ولا قار كده تكو من كصوت ويه هاي ستة أنا يسكت دي لأنه ترعي بيجا تحشح حيتها ويقول شيء حي أنا حدنا وقت بدن بنو سيسن شو كود دي دنا مر وحو ايد دي دنا انا انا كايغو انا كي انا غو اسري ايك او ان كو فور صدي مر كي انا كي كو فور صدي ايو هل كادم بيتون كي يوديك مر لبات كي لكالة تغي انا كي ان بلاس او يمي اميد كو قادينا هل كاسان كي قادي قشر كي قشر كي حبطة قشر كي حبطة كبعد ادو قشر كي دالي رجل بيجل بودو دي واتو لغا دو بيضتكو meesha ay ku duubayaan in kala aan balaas baa uun oo qaaday gaadhigu uu ka tigay waa halka ka muuqatay ee dokumentiga la duubay in ilmaha la eriyay isagoo waxba sidan dabadeed gaadhiga la jiirsiiyay dabadeedna xabad madax lagaga dhuftay oo la toogtay marka wuxuu ahaa runtii marag buu ka yahay xasuuq aan leenahay wala sameeyay ayuu marag ka yahay kuwa kale dhintayna waxa loo haygeysteen ma jirin qofka ugu badan mudaharaaday hubka ugu weyn sitay waxa siiri dadkaas waxa weeye waa een waa waxaan hore inoo soo marin inoo soo marin waa dil dad aan halka seen war xun la siiyay la yiri ma taqaanay dadkan dawladda inay diliyaan ridiyaan oo dawladda laga dhigay dawlad gaar loo leeyahay dhalinyarada waxa laga buuxiyey ayaa hadda waxa ku kacay waatum kulay daane noqonaysaayo walaalaya gaariga walaalaya nambarkiisi waa fuuxmadii duu horeysay wada kana kala muqaalada mudaharaadayaashu duubeen waxa kale oo kamid ahaa dhalinyaro tiro badan oo lagu loorday isbitaalada kuwaas oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen rasaastii ay ciidanku ku ridayeen mudaharaadayaasha runtii waxay salaad hore goortaan aan dhaawacmay waxay 64 مفرينين قف موادنا وان دنبي كانت كل شيء أي أسكر دريس كذي إذا كقرن كل بسن عشوت السن أي تايم مشارك مشارك سويا عشوت أنا وان بحيا أي سكس يبرر وتوجر اسم الله هيمبا ويسد على ورقي هل كاسن ورا الكل دوا مهني واسكر يسجبو توكتي waan arkay askar markuu soo ordiyo meel buu ka soo caray xog ay jirtay 12 talaabo xataa ku yaan soo taagnay nimad oo hadliyeen ma ahayn markuu qoriga cabisay waan arkay meel yar dhow 3 talaabo jirtay ayuu askarigaas iga toogtay habada dhulka ay ka dhacday markuu ugu dhuftay taay ku tagay tu kala hadal dhulka ku soo dhuftay tiba firir far badan samaysay lugta ma jabin laakiin wallahi waxyaalo badan oo dawli waabi duuban tahay laba bilood ku dhawaadna weeyaan waxa kale ay ku dhacay intay weheli xabada filinaba filinna badan lagu sameeyay saddex goor baa la qalay oo marba meel filin laga soo saaray marka saasi wada wuxu dhacay maanta mudaharaadka ayaa waxay aan marayay taraafikada horteeda dabadeed aniga oo taagan ayaa waxa igu dhacday xabad xabadana waxay ridayay ciidankii meesha joogay ee watay taliya ciidanka أنا ريودة عبد أحمد
تبدأ تحبط على سو وحي يجي صور لعدي دين عايو ين كلابير كاي على ورا عدي هني قلت هم بحبط يقول عدي تبدأ الحوجا كدي بان تري مين حبط يقول عدي ما أنت وحي عند الرات الكي عن سهل كني يعني دي كي جو تعدني كمانان كمانان كوكشي يدين يا أنا سلاحين مر أمبار كورن سنتون تانو أكون راحي سنتون تان waxaa naga nasiib xun maanta dhigayegii aan u soo daadinay waqtiga in maanta ma tii aanu halgameeyay maanta naga dhigayegii lagu lixdaadiyo hargeysa dhadeed tani wallahi dhaawacaygaas wuxuu ahaa dhaawac saameyn weyn igu abuuray ismaanan lahayn de jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa marnaba de dhabarka ka tooganaysa tani wallahi aniga isla shacabiyadaada muujin ayuu dhabarka xaq daray soo gaaray ولكن هناك habadeena wa qoriga ka 47 kale la wadarki doonta waka taana soo aanu gudhowayna kamarada oo taa halkaas ku jirta sidoo kale sawirkaygi wakan adinka bidix weega ga dhacay saarkaan kaarkana wata adinki habadii wata taas wadi wada kaysa subaxii de wa tilim dahraadi mudaharaadkii aan anagoo de shaqadeeyay yani hadafkaygi ma qofaygi de doonayna inaan ka dhabayno yani deen وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن qolas karo badan ayaa dib inoo soo xilisoo naqabsada lagu boorisidana wada sidii caadiga ah ee mudaharaadka ka hayda isbiga u socana u soo banaan baxlay ayaa askar lagu qabqad lagu dhigdhigtay oo dirbaaxo iyo wax nala dhacday lagu xooba aan sameeyay inoo iska taagan dib u soo noqdo markii aan isminina gaari weyn baa meesha soo maray oo iida saaray yihiin gaariga sunbaa nala ka soo dhuftay xabadaha anagu iska taagan wax dhibana aanu sameeynayn ولكن أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك walaal markii aan ka tagnay halkan jiicaboorkaana oo ka dhaqaaladi ka dhaqaaqday baan ahayn marka waxaanu rabshada ugu galnay bartii iskuiska waran cade bartaas buu isii mushaar waxaad ka qudbadeysid markaas bay askartu rasaas iyo gas mask bilaween kadibna sida muqaalada kaliya la duubo dadkii mudahraadi qaar kood ay duubeen bay ku jirtay askar baa shiitamaysay marka askartaas baa iga soo gaaray waxaan ku waxyeelo waxyeelo iga soo gaadhay mudaharaadkii walaa kulli ciidankaani toogto toogashan ugu dhacday marka lugtaas halkaasaan ka dhaawacmay lowga qoystiisa marka imika masha allah waan fiicanahay dhaawac kulli dhaawacno dhaawac muddaan u jiifay oo aanba muddo aan kasoo kabanayn ahaa hargeyso keliya kuma koobna dhibaatooyin ka dhacay maalintaasi balse mudaharaadkii ka dhacay burco iyo ceeri gaabo waxaa lagu dilay taageerayaal ka mid ahaa dibadbaxayaasha halka kuwo kalena lagu dhaawacay mudaharaadku mudaharaad buu ahaa rabitaanka dadka ka yimi rabitaanka xisbiyada mucaaradka ka yimi isbaxaysiga ka yimi buu ahaa dadku si nabadgelyo bay u soo baxeen si nabadgelyo baa loo abaabulay si nabadgelyo bay u socdeen xafiiskan ay ka baxeen aanu ka dhaqaaqnay waxaanu tagnay xafiiskii wiciid oo halka siirooda magaalada laga soo galaa soo noqodkii baa rabshadu bilaabatay oo bilaysku rasaas bilaabeen
dhalinyaradii milayskii adigu halkaas yiroogay iyagoo deed shucuur sada ku muujinaya ayaa milaysku area halkaasaa rashidu ka dhacday halkaasaa xabadaha nool ka dhaceen halkaasaa dadka lagu laayay badankiisa dad 14 wax ku dhaceen gobolka Togdheer hal nin la waa dhintay 14 kaasi saddex waa dumar 12 waa rag dhaawac halis ah ku jiray oo markii lagu dambeeyay Hargeysa loo qaaday oo laba nin ah aad bay sababada kaga taalay si naxariis daraba loola dhacay rasaasta dadka ah dad shicib aan hubaysnayn bay ahaayeen dad boorarsitay ahaayeen marka dhibaato waxaa soo gaadhay halkaan dhimashada ayaa fariis ka dhaawacay gobolka Togdheer aniga iyo inaanu saaxiib nahay oo Allaah u naxariistay imika geeriyooday oo maalintaa dhintay ayaanu ahayn halkaa inaa u daahir agtiisa ayaanu maraynay annagoo bartaa marayna ayaa annaga gaari naga yaalay meesha gaarigii baanu sinay meesha kala baxa markaanu sinay gaarigii meesha kala baxa waanu iskaa ka soo roodnay ayaa halkaa waqooyiga waxaa ka soo baxay wadada tagaasida waxaa ka soo baxay baabuur fara badan oo bilaysa oo qabaala ah marka baabuurtaas shan baabuur baa ayaa ka soo booday annana sida xagga loo kalaanu ka nimi xaggaana mid baa ka soo baxay kii ugu dambeeyay iyo markaa mid wadada dal wanaaje ka soo booday ayaa iskaa isku qabsaday anaguna yar baan u jiray dabadna labadii baabuur iyagaa isku dhacay markii hore labadii baabuur gaariga aniga ay jiray ayaa xaggayga u soo wada gooyay dadka buuriga dambe ayuu baangada hore kaga dhuftay marka anigu u jiray gaarigaasi aniga laamiga ayuu dhigay markaa ninkii kale aan wada soconayna xaggaasoo kale uu arro xaggii gidaarka naga xigtay ah dadka gaarigii kale oo waxaan ku wariyay isagu gidaarkii ku qaabilan ayaa isu qabtay isagiina ku dhuftay ninkaa waxa isu qabtay gaarigii iyo gidaarkii khalid dad badan way arkeen gidaarkii uu dumayba qaar ninkii isagoo dhaawac ah oo markaa kooma ku jira halkaas isagoo kooma ku galay marxuunkaasi Allah u naxariisto gaari idii rotiga baa lagu qaaday dhaktarkaa la geeyay casarka bay isaga naftu ka baxda mudaharaadkii 12 khamiistii ka dhacay burco ayaan ku dhaawacmay tacaab fara badan baa lii geystay anigoo iska mudaharaadayo si aan dhibi ku jirin soconaya ayaa maxabad laygu dhuftay lugtaan xabada iga dhac dhakhtarkan wuu imaanaa xaalad caafimaad u aalay adigu muddo 10 iyo haddana xaafadaydan joogaayo dee xaalad caafimaad baan weli ku jira anigu run ahaantii qof ka qayb qaatay maalintaa maan ahayn hadday suuri tahay hadday calan tahay hawl kalaanu socday dadkii oo markaas soo dareeray ayuunbaa aanu halkaa ku kulanay siirooga rasaas baa bilaabantay ciidanku ay bilaabeen rasaastii unbaa aniga ila kulantay markaanoo dhulka halun baan sarkabay baasha igu taallo gacantaana dhiig badan iga soconay meesha in dooraan anigu ahlay waa ku dhiig baxay dadkii markay arkeen ninkan weli qofkii ugu horreeyaan ahay xabada ay ku dhacday markay arkeen ninkan dhiigu ka soconayo way yaaxay qofkii arkaaba markii dambe laba qof baa igu soo noqday oo soo yara dhiiriday dhiigga bay xidheen oo calaamaanta isteen bay igu xidheen gaari ciidan oo dhowr askari ka soo horreyso oo booliisa baa ay taagnaa anigan dhaawaca qaada bay idhahday anaga dubay idhahday inaan laba kale ku dhufanay hadalkaa markay idhahdeen baa laba askari oo milatariga oo ka dambeeya baa hadalkii maqlo iyagii baa gaarigoodii saaray oo shacabkii gacantii hayay igala wareegay dabadna sidii baa dhakhtarka laygu geeyey dhiiggii baa laga xidhay waa la yara daweeyey dhowr faley baa laygu xidhay sidii baa lay daweeyey mudaharaadkan salmiga ahi ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka ah iyo taageerayaashoodu oo ahaa doorashadoon waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii aan hore Soomaalilan uga dhicin ee maalintaasi dhacay waxaa taariikhda markii ugu horreysay xabsiga loo taxaabay 22 hablood oo dhalinyaro ah waxaana loo dhaadhiciyey xabsi ku yaala Gabiley runtii waxaas leeyahay baqdi gelin bay ahayd laakiin taariikhda Soomaalida xilligii afweyne laga caban jiray marka lagu daro weli may dhicin dhallinyaro dumar oo soo ah in la xirxiro oo weliba guryahoodii iyo waalidkoodii laga fogeeyo oo gobol kale la geeyo oo halkaa ku xidhnaadaan muddo dheer iyagoo wax dembiyana aan loo haysan wax waarana lagu soo qabtay aanay jirin qaarkoodna jirdi loo geeyey
مركان بوغانين نو شيغان كواس ان جيردي لو سميي دو بوكا بوكا حرام صوت هاي ما نتي بوكا حرام وحينو ابلا يريرو دورشه دورشه له ان لحل حلو وحي ديدي وحي اي دباتون غارسينين اهل كود ميلان اهل كود كغارين ابي ام باي كو اي كنت تقييم بدن ان اي سو اركان ام با او جيان وحي او باهي ايو بهدا وا iyo qoro kuma eekan in magana saaye ciqaabtee reerkooda xitaa heeladooda ciqaabi hadiga maalintaasii dhacay kuma eeko kaliya hablahaasi balse waxa kale oo xabsiyada Hargeysa Burco iyo Ceerigaabo loo taxaabay taageerayaal kale oo kamid ah dibad baxayaasha aan anigu waxa lagu qabtay tiyaatarka agtiisa aan abaar koobi tobankii barki baan anigu lagu qabtay meelahaasi aan tacdiid waxa kamid ah askari imku dadka qabto uu garacay wuu isku tagayeen aniga kala markii la qabtay dowtana deelaad iyo feer inta way la dhaceen dadna markii dambe sidii ay saligi u geeyeen dhacayalka markan nagu xiray in marba daqiiqadba daqiiqad saacad labadii mirir ama 10kii mirir ba dhalinyaro ayaa lagu soo xareenay meesha waad mooday sida dadka kala wax la soo laado wax la soo koobay maarkeedana qolkeena aan ku jiray oo lagu talgalay ugu badnaan 10 qof haddii ugu badato 10 qof qaadi ayaan waxaan ku soo galnay 3 qof qolka waxa la dhacay ka xigay asal saasi leeyo kale waa lagu bixiyay xitaa meesha waxa la keenay markii dambe hablaa la keenay habla la garaacayo ha islaamo intaba waa la keenay islaamo waaweyn oo aan yaabay tan kuwana maxay sameeyeen oo markii dambe lagu sheegay in gurigooda hortooda ayagoo fadhiya in inama mudaharaadkii la yiriin intay guriga galeen markii dambe la soo raaciyay islaamihii iyo hablihii guriga ku jiray marka waxyaabaha la yaab kala haa taas ka mid ahaa markii dambe waxay gaadhey aduu abaar saan ugu soo bixsanay meesha labadii meelahaas ay gaadhey markay labadii gaadheen waxa la wiiray waan qaaday waxa la yiriin xalada sadex kale nasiib daro markii la qaadayna sida caruurto kala waxa markay tan soo saaray baa ulna lagu fariisiyay markii dambe ul baan lagu saaray gaari yar oo shabaga oo lagu talgalay asaga laftirkiisa haduu ku bato 20 qof inuu qaado ayaa 64kii dhalinyarada ahaa ciiriga lagu gelin aniga waa la xiray jeelka waxaan kala kulmay tacadi weyn halkaas oo aan laba cisho xirnaa labada cishana aan li diiday in waalidkii la geeyo in la hadlo in aniga wax lay keeno inta ugu badan de waxa noo imanayay un de xisbiga wadaniga cid kale oo dimeesha nuugu imanaysay ma jirin ilaa 20 nin oo asxaabnahay iyo qaar aan garanayn iyo qaar dhaawac ku yeelanba meesha ku xirnaay inkastoo meesha caafimaadnaana ka helin waxaan cunno hadii la dhaawo qofkan waa dhaawac meesha ka saarina waladiidii aduu meesha tacadi weyn oo deesi qofkii aan dalkiisii joogin hooyo sidii qofkii muxuu ahaadii qofkii axdarra loo dhaqmi karayo badi waa kala kulanay meesha dibad baxayaasha la dilay kuwa la dhaawacay iyo kuwa muddada dheer ku xidhnaa xabsiyada waxa jiray dambiye ay gacanta kula jireen xilligii mudaharaadku socday oo keentay in la dilo la dhaawaco ama la xiro wallahi walaalo mudaharaad salmiya marka la yiraahdo deen wax hubo anigu aan sidani ma jiro inta badan dadku sii dhibeysiteen anigu gaar ahaan subaxii markaan ka baxay live baaban galo anigu calanka Soomaaliland baaban sitayba anigu masuuliyiin banahay khaasatan marka anigu gandhow u gaaray waxaan ahay xubin gudoomiyaha xisbiga wadaniga golaha dhexaha haddana si ah afayeenka garabka haweenka heer qaran marka qofka intaas soo masuuliyad isku haya kulli rabsho ma sameeyo dadka inta ila socotiina dhamaan ila wada mid baa waxay xilbanaadana xasaanada leh iyo inamo rag waaweyn oo golaha dhexaha xisbiga ku jira hayaan sidoobana taargetno ma bay ahayn ba ka xisbi ahaan inaan sameeyno wax rabshiin mudaharaad wax de fowdo ah ama shiida ama maxay tahayeen jajibin hanti iyo waxaas kaliya dabad bax salmiye buu ahaa suud bushar axmed waxaan sheegay kiin baan ku soconay walaal waxa alaale waxaan geystay oo de dhibaato ah oo aan geystay anigu ma jirto waxaan baan ahaa qof mawaadina reer Soomaaliland oo waxa weeyaan dastuurku u damaanad qaaday ama dastuurka waxay noogu qoran in sanaysanay in qofku hab qoraal iyo hab codaba uu ku mudaharaadi karo usoo gudbin karo raygiisa afkaartiisa iyo wuxuu aaminsan yahay wuxuu qabo marka tiim baan anagu samaynaynay wax qoraya maanaasidan xabad maanaasidan baskurad maanaasidan qofkan kala duwan ee
حويان لا يقان هو كخطرت أمان قطه باسكورة أمان قطه بانك أمان قطه واحد طبعا من ما الناس ذين كل يوم حنستني أبقى يقاس من واحد ذين وحن دوني لنا كده البنيني وحن جديد إننا عن واحد طبعا أنا قطه هو يسون أو هو بسيط ما نهين تصير سيطة أو مظهر هذا يلا أو شيء غايان مين سنة ولا رقم مين واحد سأحرح من درا تتكلم ما بيلين وحنا ندعي رصاص مال رصاص تاس أو إلى حين أنت بدن تتكبد بعديني رصاص تو وحياة هاي رصاص غير الحدا وابن آدم كس وح سكب حسن ولا ندعي طب إن شاء الله إلى هاي دين تاس أيو كل جاي لكن أنا اسمع هاي المعنى تتكا لمشروع دي داو لا بقول ما استبع قول بيكيراني واي سيدا تتكا حلولا لولا لقمة يس رصاص اللوجر دي وري هرو ما يسولين سومالي أنا كمان لين عالم كنا كمان لين دارتني يوم مرخرة تب واحد بار بار ريس يديم بس دني تدت خو بيسن يدت محاي دي مجيستة يدت حبستة مننا ما نانين لكن تدت سيريو بدنا سيريو بس دني قارنا بورد بس دني إن كبعدي أنا جوا حما نسميني إن واحد سيحين تدت كم شوقين حس بقى إن شعورته إن موقف كودون هالك على شو جمان هين واحد سدنا إن سيري جدتك ما وده ستين يا بارد إن دتك ستين أحس بقى أيام سدنا وبارد بنا سدنا حس بقى وطنيا سدي ده إن بنا بحاجة وهانا بنا دب دوم أنا صباح حفيز كي أنا ما نودع في لكن لو قدي حفيز كي أكتر سهاد حفيز كي غير كيسن شو من دتك على نوم بيستين على كا يوم بيستين دورشنا ويكو غير لي دورشة ميكو قيل لي دتك عد نجح طورة زي عد أربع شكله وضي عد واحد كلوه اللي بعتها ودا ميتشرين ثم ما قال لينو يبان شيء تحت ما يقبل عد نجح طورة تحت شيء ما يقبلني كو لحكومة دوحة المدارك السلمية وانفصحنا أو سصباح إن سصباحان والله فصحى وحب ميسدين سدان شجعنا هو بكبر يستيم وحاسيري مرك واحد دم بيه فرق كل شيء إن توتالي ما بيشرت بيشرين واحد هدون محب وحبشين محب دورش أو صبيسين محب درين كينا أو صموجسين مين بهاد مرك وانا سيب ترى ده نهاية سنة وحلا يري سواء واحد جرا نيم أنا كو تورين يا نو كو تالين نين أنا نو تورين أي قبيل لي ما لو صار gudiya sheegtay xukuumadda Soomaaliland in loo saaray khasaaraha ka dhashay mudaharaadkaasi ayaa la baafinaya meel ay ku dambeeyeen iyo talaabo ay qaadeen inkastoo mucaaradku noo sheegeen inay ahayd in gudi madax banaan ay baadho dhacdadaasi xasuuq lagu tilmaamay horta sideedaba ninkii gabood falka sameeyay inta gudi saaro ma oran karo haddana waxba soo baadhaya waana is baadhaya فلو كان سوكا لما كان دعانا الدنيا وحلو صار قد دح دح هذا مركي هرب خلط بي هي قد حكومة كثير سنة إن لو صار حكومة دواتي قبط فشل فشي اللي قاعد بني قد جالس ميري قد بيسينة هي واحد سواق وثينة أنا ورو مهيا قد جالس واس كأف أفكم بيها ده لكن واحد كحل مهيا ده ما أنت مدعوية هرب يدود دي سهرة ويلو بيين كالسودي وشعبك ومدونا هدي ملاحظة هدي الشعب قالوا بس ما نتوس أسلي نيكسون ملحويني مرايكم ويحوزكو أسلي كالسودي وشعبك هايستو أي الشريعة لما تنمرسي بيرسنتج ما هو وجه كرش قادي بيين ويس أسلي ويهدي ما هدو عقل لها انتاني قد عين شرعي هانو قد عين ينو أسلي بيه هدا muddo ku dhow 3 bilood ayaa laga joogaa maalintaasi mucaaradku sheegeen in xasuuq ka dhacay Soomaaliland welina dadkii dhibaatooyinka kala duwan la kulmay ma aysan helin wax cadaalada iyo garowshiyo sidoo kale ma jirto cid loo soo qabtay dilalkaasi iyo dhaawacyada shacabka loo geystay
عيد حكومة دك سعتها أو دولة دك سعتها أما أن أركن حس بيجا أو دقيمي أو جرجي جوس أبوخدي أو داوين كي يا لبعت دي يقول عدا إلا قيس دموين لكن من أرجح حكومة دك سعد عدالة دي إير هدية يا محن هذي أو هاسي أجد حكومة دك نمر كي جوس دي يقول عن مركا أنتي أي واحد يقول عن واحد دولة دك سعتها أن أركن مترت لبعت دي إذا ده أي يجوي كيستين waxay iga la hadlay ama yarkay maan arag dawladda ciidan ka aragnayna ma jirto ciid cadaalad noo raadsan ma jirto horta anigu xun baan kamidahay dadka cadaalad darada lagu laayay shicibka dawladdoodu leeyahay shicibkaas lagu xaqeeyaan suuqeen askartii loo dhaariyay inay qaranka cadaalad ku difaacaan shicibka ay laayeen ee rasaasta noolo loo adeegsadeen askarta mushaharkoodu yahay hayri cashuud ayuu way bixiyaan wax cadaalad aan helin ma jirto wax walaal waxaan helay oo cadaalad ee noqoto xukuumada yaa day noqoto dhinac kala toon midna ma hayno arintaas ma arin maanta saal ugu dhaafay ma aha waa arin aad iyo aad u xun qofka soo qofkii dilay waa la yaqaanaa cadaalad ee imika inta tan joogta ay heli waydo ma tan baxdo imika Argentina ilaati amir wadaw badan dictators qabsadeen ودود بدن عدال دار كود علي حتى محكمة لا كينا كوي هولي كيس كسامي يهودة يا يوت بوك سياشين شرال لا كينا مكا كين آن تلالي آن تلات كلا داي إلا هايو كي كاري يشيرسي ولا بودا كرانيا هديك تاني كين ويو تدتكي إكت تدتكي إهلا دوهاي لما قام إيان والتوسع هنا يا كيس كول ما هو إيمان إن شاء الله تعالى وتديني با قفك هديو ديلو قفك حق ضرالي وشهيد وهي قف أنا ودم بجيسن أي قفان وهو جيش تشرين دلي دتك لأن يرضى هاي اللي دلي كوي دلي ويسوقيش إلى هين ووقيه الشعب يقول ما أنت وأوجي هذي ما أنت وين عدالة ريبه هي الدولة ما ضحى حسب هذا معارض كاهي سومالي لان وحي فرين تنود لين تاجر ياشو ده دي بسوق علي يدنا ياش سومالي لان الديمقراطية دا ده تقريبا سومالي وحنا هاي تصور ولا حد يعني مكتشن يا تاني وحنا نقول سواحية موسى تصور ولا dalka kafee Soomaaliland waxay ka dhigaysaa dhibaato weyn oo inoo ka soo kaban ay gaarsiinaysaa waxa leenahay kad baxa qabyaalada reer reerka iska daayaa safarta isku firiyo qof xume cidna uma danaha inaba danaha marka ahalada kala tiktoonaado yaalada kala bay qaybin dadkii dadka laayeena wala isdaba joog wala daba jooga wala hayaa mar bala keen doona insha allah maxkamada sharciga la horkeen doona guud ahaan shacabiga Soomaaliland si guud ah lagu baaqayaa inay walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadoodaba ilaashadaan dhalinyaradii ku geeriyootay mudaharaadka silmiga waxay ilaahay uga barayaa inuu tujinta Firdowsa geeyo naxariisna siiyo dhalinyaradii ku dhaawacantay ee qaarkood wali la jiifaan dhaawacyada qaarna la qaaday dhakhtar dabadeed waxaan ilaahay uga barayaa inuu booga dhayo dhalinyaradii la xidhay ee jirdilka loo geystayna waxaan ku bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa adkaysigii ay sameeyeen midnimadiinana ilaashada dalkiinana ilaashada xaqdarradana diida sharci darradana diida waxay xuquuq u leeyihiin dadka ciidanka qaadi karta ma jirto